salaadiinta dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ugu hambalyeeyeen shacabkii codkooda ku hubsaday xisbiga mucaaridka ee wadani, sidoo kalena waxay baaqad ugu direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xukuumadda Soomaaliland oo ugu baaqay inay dhex ka noqdaan doorashooyinka. Odayaashan oo baaqad diraya ayaa waxay tilmaameen, hadday suldaanma tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday dhallinyar xisbiga ka tirsan tahayba, waxaanan ka hadlaynaa wixii ka dhacay dhulkan ayaan dhan walba u dhigaynaa. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan howlgelinay ee shacabiga ahaa, mahadnaq baan u jeedinaynaa. Waajibkoodii bay guteen, heerkoodiina way gaadhsiiyeen, heerkii looga baahnaana way gaadhsiiyeen gobolka Awdal. Markaan ka hadlo xukuumaddaa qasaysa, xukuumad iyadii footaynaysa oo cid la safan, dee cidda ay dhexdhexaad cidda wax dhexdhexaadinaysana annagu garan mayno. Aan u mahadnaqaynaa dadweynihii aan hawsha u dirnay xisbiga Wadani inay u footeeyaan, ee u footeeyey ee ku guulaystay gobolka Awdal inay haddii la yidhaahdo halkii looga baahnaa gaadhsiiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishinka. Hadday Ilaahay ka baqayaan waa la dhaariyey, hadday dhaartii fulinayaan waxaan leenahay dee kalsooni baa laydinku qabilaa. Laakiin maanta madmadow badan baa durba la sheegay. Qol cabashaa jirta gabile waxa ka dhacay baan ognahay, Hargeysa waxa ka dhacay baan ognahay, Awdal waxa ka dhacay baan ognahay, Sanaadiiq baan ognahay, tiradeedii baan haynaa. Weli nin ka garaabay ma jiro oo Komishana oole, bal waxa waan hubinaynaa rag baaba doodayaba weliba khaasaan ninka afayeenka Komishanka lagu sheegay waa dhinac. Laba nin unbaa ishaysa, laba nin oo ishaysa unbaa joogtaan Wadani iyo kulmiye oo dowladdii wata unbaa jooga. Anaguna dadweynihii baan ka mid ahay, laakiin imika xisbi baan nahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan qaadanaynin wax dulmiya, dulqaad yar inuu naga dhammaaday baan idiin sheegaynaa. Aan u celinayaa dadka Soomaalilayn ee nabad ku codeeyey guudnimo dhammaantood iyagana maad baan u celinayaa. Qolada Komishinku ilaa iyo doorashadii siiraanyay kharaab ahaayeen oonu ognahay haye wax maanta laga aamino halkaa yaallaana ma jirto. Haddii sida la sheegaya aad cadaalad darro ku xukuntaan, kaxilka had u dhiibteen masiibaad u dhiibi doontaan. Dalka waxa ka dhici doonta aafo cadaalad darrada abaar iyo masiiba ka tima. Toddobadii sana inoo markhaatiya inay abaarta inagu sallida cadaalad darradii ka dhacday. Qolada Komishanka waxaan leeyahay waxay dambarsan doontaa dushiina, waxay iman doontaa dushiina. Waxaas oo dhanna ciduu kala xisaabtamaya talada anuu nin caaqilanahay. Haddaan ahay kiiska aan qaadayo sida aanu qaado Ilaahay anuu igala xisaabtami doonaa. Dadkii galay doorashada ee reer Wadani ahaa ee sida wanaagsan u footeeyey ee halkoogii ka soo baxay ayaan mahadnaq ayaan uga gudbinaynaa intayadaasoo cuqaala oo odayaali. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaybiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.